waxaan aaminsanahay qof kasta oo halkan fadhiya oo hadalka la siin lahaa inuu soo qaadan lahaa aayadahaas iyo axaadiistaas haddii laba saddex qof oo hadalka la siiyay ay soo qaateen inay caradna lamaanaata cala samaawaati walardi waljibaal ka bilow inay lahay amurukumaan duhaada lamaanaati ila ahliha iyo axaadiistii kale aad soo qaadateen waxaa la rabaa markaas qofka garsooraha ee halkan fadhiya inuu ka dhabeeyo aayadahaas waxay ila tahay umaynaan baahneen hadal kale keliya haddii aynu ku soo koobsanno aayaddii aadihu inuu akhriyay sheekh maxamed cumar hadduu aynu ku koobsanno dardaaran kalena umaynaan baahneen hadal kalena umaynaan baahneen laakiin hadal baan la daynay marka waxaynu rabnaa in aynu ka dhabayno aayadahaas iyo axaadiistaas oo aynu dareenno mas-uuliyadda aynu maanta ummadda soomaaliyeed u qaadnay inta ay leegtahay sida laga wada hadlay ummadda soomaaliyeed waxay u haraadan tahay oo jeel iyo baahi weyn u qabtaa waxa weeye waa cadaalad soomaalina waxaan aaminsanahay waxa halkaa gaadhsiiyey ee burburiyey waxa weeye waa cadaalad daro waxa weeye tabasho ummaddu ay towday inayna cadaaladii ay mudnayd inaanay haysan qofku marka uu cadaalad waayo ama uu tabasho qabo deetana uu aamino tabashadii uu qabay inaan laga cadaalad falin waa marka ay imanayso inuu isku dayo qofku inuu sharciga gacantiisa ku qaato uu cadaaladda ku raadiyo qaab dagaal iyo rabshad iyo dhib leh waayo waxaanu filayn inuu si dariiqii caadigaha ee sharciga ahaa ee hufnaa inuu cadaalad ku heli karo taasi markaa waxay keentay in ummaddii soomaaliyeed ay kala yaacdo oo la ystilo oo la dagaalamo oo qofba qofka kale dhiiggiisa xalaashado oo qofba qofka kale hantidiisa xalaashado oo laysku arko qofkii aan qabiilkaaga ahayn inuu dhiiggiisa iyo hantidiisu ay ku xalaal tahay keliya inaad isku cid tihiin oo ilaahay kaa xarimay dhiiggiisa iyo xalaashiisa qofkii aad isku cid tihiin ama isku qabiil tihiin waxaasoo dhanna aasaaska iyo saldhigga iyo meesha ay ka soo unkamaysaa waxa weeye waa tabashada ummaddu ay ka qabto helitaanka cadaaladda cadaaladdu inkastoo aanay ku koobnayn garsoorka oo garsoorku yahay qayb kooban oo ka mid ah laakiin waxa weeye waa meesha aasaaska iyo budhigga u ah oo haddii cidyowga kale iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay cadaalad sida daro sameeyaan meeshii looga soo cabanaya cadaaladda ku soo celinaysa weeye yacnii xafiis kasta oo dowladeed iyo qof kasta oo mas-uul ah waxaa laga rabaa inuu cadaalad falo sida qofka bini-aadmiga wax kale iska dhaafay laga rabo inuu naftiisa u cadaalad falo ayaa waxaa laga rabaa qofku inuu meesha uu joogo ka cadaalad falo hadduu shaqaalo qaadanayo si cadaalada ku qaato hadduu qandaraas bixinayo si cadaalada ku qaato shaqo kasta oo uu qabanayo u qabto si waafaqsan sharciga haddii markaa loo qaban waayo si waafaqsan sharciga halkii layskula imanayo waa halka ee mas-uulkaasi weydiinaysay maxaad shaqadaa ugu qaban weyday sida uu sharcigu qabo maxaad ugu cadaalad samayn weyday ummadda aad mas-uulka u tahay ciddii kula xisaabtamaysa waa halkan weeye waa halkii uu soo cabanayay qofka shaqada u tartamay ee wasaarad heblaayo ugu tartamay ee si xaq daraa shaqadii looga qaaday waa halkii odhanaysay shaqadaasi si xaq daraa baa qofkaa loo siiyey qofkaasi shaqada ahaa helo waa meeshii qofka liisanka loo diido ama iskuul furanaya ama cusbitaal furanaya ama warshad furanaya markuu wasaarad heblaayo u diiday mid kala siiso waa halkii looga soo cabanayay weeye waa halkii la xisaabtamaysa qof kasta iyo cid kasta marka laga tago dhibaatooyinka kale ee waaweyn ee jira marka waa inaynu dareenno yacnii mas-uuliyadda aynu haynaa waxaynu nahay hay-adda ugu sarraysa marka laga hadlayo sharciga sida caadigana waxaad og tihiin sharcigu inuu yahay waxa ugu sarreeya qof sharciga ka sarreeya aanu jirin qof kastana ay waajib ku tahay shaqada uu qabanayo inuu u qabto si waafaqsan sharciga haddii markaa uu qaban waayana in garsoorkii dalka lagu dacweynayo markaa isku arka inaad tihiin hay-adda ugu sarraysa dalkan inaad idinku tihiin sharcigii maadaama aad tihiin ciddii sharciga dabaqaysay markaa ciddii qof walba u soo cabanayay ciddii hay-adda dal qofka dalka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya cabashada laga qabaa ama cabashada uu qabaa uu la imanayay maadaama aad tihiin ciddii sharciga keligeed dabaqaysay fasiraysay maadaama aad tihiin waxaa laydinka rabaa marka ama laynaga rabaa dhammaanteen inaynu isku aragno inaynu hayno mas-uuliyaddii ugu cuslayd ee qof bini-aadmiga loo dhiibi karayay waxaad tihiin cidda keliyaata
ee xukumi karta qof inuu naftiisa waayo nafta laga qaado waxaa tiin cidda kaliyaata ee xukumi karta qof xurriyadiisa haysto suuqa maanta joogin xurriyada laga qaado xabsi la dhigo oo noloshiisa inta ka hadhay la yiraahdo xabsigaas buu ku jirayaa waxaa tiin cidda kaliyaata qof hanti haysta intuu ka qaado qof kale siin karo yaani awoodda gacantiina la geliyey iyo mas-uuliyadda maanta aada haysaan saacadda aad dhaarteen laga bilaabo waxa weeye waa mas-uuliyadda intaas leg mas-uuliyad runtii sahlan maaha waa taa cirka iyo dhulka iyo buuruhuba ay diideen ee jaahilnimadeenna darteed aynu u qaadno marka waxaynu rabnaa inaynu si dhab ah mas-uuliyaddaas u dareenno waxaynuna cidda keliyaatay ee soo celin karta sawirkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed ay lahaan jirtay cidda keliya soo celin kartaa waxa weeye waa innaga weeye taas baa markaa laynaga rabaa inaynu dabaqno inaynu u hoggaansanno inaynu danta cadaaladda oo keliyaata ka shaqayno waxaa laynaga rabaa inaanay jirin wax ina saameeya waa inaanu ku saamayn qabiil waa inaanu ku saamayn saaxiib waa inaanu ku saamayn dhaqaale iyo lacag mid ogaada haddii lagu iibsan karo oo inta laguuba iman karo laguu soo bareedhi karo lagu odhan karan iyaho waxaanu ku siinaynaa lacagtaasi ama boqolkaa kun ee doolar ama halkaa milyanba haddiiba lagu odhan karo ogow inaanad qof ahayn marka isagoo ilaahay ku siiyey mas-uuliyad weyn oo adiga ummadda uu mas-uul kaaga dhigay haddii qof dadkii aada mas-uulka ka ahay intu ku iman karo uu ku odhan karan iyaho lacagta ahooyo iyo xukun waxaasad u xukumi karto waxa weeye waa bili aadminimo iyo dadnimo halkii ugu hooseysa weeye waxaad ku ciyaartay mas-uuliyaddaadii waxaad dayacday dadnimadaadii waxaad baabisay aakhiradaadii waxaad ku tumatay sharaftaadii iyo karaamadaadii waxaad baabisay noloshaadii iyo mustaqbalkii ubadkaaga iyo awlaaddaada iyo guud ahaantii qaranka soomaaliya marka mas-uuliyaddayna saaran maaha mid yar maaha rag ee runtii culimaha oo aqoonyahaanaa oo soo tartamay oo hanaan hufan ku yimid baa tihiin kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad qayb ka noqon kartaan ama qayb weyn aad ka noqon doontaan isbedelada aan rabno inaan ka xaqiijinno garsoorka dalka marka waxaan rabnaa inaydaan qayb keliya ka noqono inaad hoggaan iyo hormood aad u noqotaan hawshaas waxaan rabnaa sidaad hadda ka hadlayseen u garsoore cabdicasiis ka hadlayey oo yidhi maanaan filayn inuu cadaalad kusoo bixi karna laakiin waxaanu maanta dareensanay inuu cadaalad ku nimid waxaa la rabaa idinkuna inaad cadaalad ummadda ugu adeegtaan waxaa la rabaa sidii aad ku timaadeen keliya inaad ugu adeegtaan weliba sidaad ku timaadeen way daahdee taasoon daahitaan lahayn oo qofku aanay gelin moogtay adigoo muddaad sugaysay in qofku tiyoon daahitaan lahayn bulshada soomaaliyeed inu adeegan iyo dadka inu adeegana inaynu ugu adeegna insha allahu tacaala waxaan hubnaa markaas oo aan rajo weyn iyadii didiilo ka qabnaa haddii inteena maanta halkan fadhida iyo intii idinka soo horreysay dhammaanteen aynu noqonno garsoorayaal hufan oo daacad ah oo alla ka cabsi leh oo garanaya xilka iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan inaynu bedeli karno guud ahaan sawirka garsoorka uu laga haystay iyo guud ahaan sawirka dalka Soomaaliya laga haysto intaba waxaanu markaa rabnaa inaynu innagu noqonno tusaalihii dadka inaynu noqonno macallimiintii dadka inaynu noqonno muraayaddii dowladnimada inaynu ku fikirno in cid kasta oo kale ay ku dayato garsoorku qaabka u shaqaynayo siduu cadaaladda u ilaalinayo siduu dhexdhexaadnimada iyo sinaanta u ilaalinayo sida musuqmaasuqa ula dagaalamayo hay-ad kasta oo dowladeed waxaan rabnaa inay nagaga dayato taas marka laynaga arka markaa waxaynu awoodi karnaa inaynu dad ku xukunno dunuub la xidhiidha musuqmaasuq laakiin haddii garsoorkii uu yahay meel musuq meel aluushka la qaato meel qabyaaladu shaqayso meel saaxiibtinimadu shaqayso haddana aynu dhahno dadka kale waxaanu ku xukumaynaa dunuub la xidhiidha musuqmaasuq yacnii waxa weeye waxaynu qabananno iyo waxaynu sheegaynaa waa kala duwan yihiin marka dee ficilkaaga iyo haddii ay kala duwanaadaan iyo falkaaga iyo hadalkaagu hadday kala duwanaadaan waa calaamadaha munaafiqiinta soo maha qofku hadduu waxna sheego oo masaajidkii safka hore uu kugula tukado markuu ka baxana oo masaajidku ka soo baxay u caayo ama uu qofkii dadka iskaga dhigo qof wanaag samaynaya markuu qolkiisa soo galana wuxuu doono uu sameeyo
يعني waxa laynaga rabaa inaan dadka noocaas ah noqon waxa laynaga rabaa inaan noqono garsoorayaal dhaba garsoore waxa weeyo qof dhinacaana aan jirin dhinacaana aan jirin kaliya ta miisaama waxa ay dhinacyadu la yimaadaan qasab maaha oo waxay kugu ma soo dagayo waad gafi kartaa oo aad laakiin waxa laga rabaa in aad dadaasho inta awooda Ilaahay ku siiyay inta aad awoodaadu gaarsiisantay inaad dadaasho taa hadii aad sabayso markaa waad gaftaba ajarkii baad leedahay laakiin hadii aad ku tala gasho iyadoo war ma leh haddii aad dhayalsatana kama dhowa marka de waxa weeye garsooranimadu marka laga tago xadiiska ah in de labana ay naarta gelayaan midna jannada gelayo laakiin bushaaradii kale oo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolku xadiisku inoo sheegay in ay taalo waxa weeye waa dariiq jannada loo maro haddii aad sida uu yahay aad uga soo baxdo aad uga faa'iideyso marka adduunyadana aan sharaf ku yeelano aakhira aan u shaqaysanayn inaanu jannada ku tagno ummadda soomaaliyeedna maanta cadaaladda ay naga filayso aynu ugu adeegna haddii ilaahay ka dhigo aynu soo celino sharaftii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed lahayd ogaadana meeshan garsoorka iyo hay-adani meel kale leeyahay maaha meel guddoomiyuhu leeyahay maaha meel garsooryaal gaari leeyahay maaha waxa weeye waa hay-ad ummadda soomaaliyeed leedahay dadka ka shaqaynayana ay u siman yihiin oo dhammaanteen aynu u simannahay waxaynanu wada saarannahay maanta laga bilaabo waxa soo fuusheen doontii garsoorka doontaasi haddii ay degto waad degaysaan haddii ay badbaadana waan wada badbaadaynaa ka qolada xagga sare fuushan iyo qolada xagga hoose fuushan waa isku mid weeye kuwa xagga hoose fuushan haddii ay doontaa gargaacaan ay dalooliyaan sidii xadiiskii nebigu ahaa kuwa sarena waa degayaan markaa badbaadadeenna iyo badbaadada ummadda soomaaliyeed waxay ku jirtaa ilaaha keesoko gacanteenna ilaahayna inama bedelaya ilaa aynu inagu isbedelo cidda ummadda bedelaysaana waxa weeye waa innaga markaa mas-uuliyaddaasi dhammaanteenina wada saaran insha allahu tacaala gacanta aynu isku qabsanno waxaan idinku ducaynaynaa dhammaanteena inoogu ducaynaynaa inuu ilaahay xilkaas iyo mas-uuliyaddaas culus inuu ilaahay noo fududeeyo inuu ilaahay naga dhigo kuwa ummadda ay u adeegayaan ee dhibaataysan cadaalad ugu adeega kuwa ka fududeeya culaysyada saaran inuu ilaahay naga dhigaan rajaynaynaa xafladeennina waa inoo xidhan tahay shaqo wanaagsan iyo mas-uuliyaddaas oo aynu dhammaanteen kasoo wada baxno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu